بالشعر يقولوا بالخير ويا روسو بالباركور كوهشيسا بالانتيكا دبايسي وبالشعر يقولوا بالخير ويا روسو بالباركور كوهشيسا بالانتيكا دبايسي ومتانا بوبي وبحوية لبيري جعل ويا بسلاذي بيحن دون عليمو ومتانا بوبي وبحوية لبيري جعل ويا بسلاذي بيحن دون عليمو Assassin que le guisa, el aunque pepadi, uba pariosa, alejena capero. Assassin que le guisa, el aunque pepadi, uba pariosa, alejena capero. وقبتي برادولو ركلو بغليوبو ما حد وابقل دورو عاندوية بشاشا وقبتي برادولو ركلو بغليوبو Dalam bokor toyo, wahai ku berparti, balad wina dan nurta. Ilhawa bokran geyo, wadalam bokor toyo, wahai ku berparti, balad wina dan nurta. Assassin que le guisa, y la hoca petadi, uba pariosa, alena, alena, capero. Que te no lo sé, amiga, cuchi de perwakada, curca o caché. قد نروش أدمية كوشي فروا قضاء كوركا هقاشا كوركا هقاشا ويقبوك رضو عن قعنتي سفور انتي مرنك على وداعتان حدي عرف كوكو كلو وروعن قدون تاي مروان وروعن قدون تاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقرر سلادين Kodiyam Kukal Herbeidi Dagan iya dali yaro Dengan tiba wa selamati Dengan tiba haji selamaya Selamta islamka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waha ahfladan bilang Ya adika wa ukur Zabhanle Ia merasakan tersangka Ini syukur demi
oo ah kulan dheeraad aynu halkan wada joognaa waa dhismaha aqalka ee lagu soo kordhay boqorka ama sultaanka ama xaruuska aan idhaahdee ciise jaamac yuusuf iyo nimco cabdillaahi ibraahim ciidangalooda salaadiin iyaduna waa sultaanada iyo sultaana nimca oo aanu halkan meherkooda u fadhino. Waxaan salaamayaa oo inala jooga marti aad u fara badan ay ka mid yihiin madaxda xisbiyada oo in badan kuliba shaashadaha aynu ka daawanay ama aynu kala socdanay barta jaamac batuun iyo yuusuf geyse iyo madaxda kaleba aad iyo aad u salaamayaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin nabiyina maxamed cala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafan qiimaha badan noo akhristo oo fadhiya hadday tahay madax dhaqameedka odayaasha kale iyo ganacsatada asxaabta iyo dhalinyarada dhammaan waa salaam alayh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib halkan waa biyo raabnay kolli qoladaasi aad bay noo sugtay. Waxaan soo dhawaanayaa su-aasha anu kahay kolli kaftanka iyo wixii kale ka dhamayn doonaan. Waxaan idin weydiisanaynaa inanta la yidhaahdo nimco cabdillaahi ibraahim oo aanu doonayno gudoomiye ciise jaamac yuusuf inaana siistaan maanaxay xafladda qalimaha iyo qaaraha badanle ee sharciga islaamka iyo dhaqanka diiniga ah iyo sharciga islaamka ma waafaqsan cidii soo abaabushay iyo cidii ka soo ajirtayba taritar kastoo la leeyahay hadday xagga dowladda laga socdo haddii xagga soomaali laga tabar laga socdo xisbiyeyadeeda qorobaa meesha maraaya dhammaantan waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdigu halkii odayaashay bee joogtaa weydiin baa dhacday weydiintii baanu ka jawaabaynaa nimco cabdillaahi ibraahim oo aad u doonaysaan ciise jaamac yuusuf weliya dhalinyarada waa midiisii aanu gudoon aarasaninta aad iyo aadna ugu mahadsan tihiin. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج وأحسن للفرج. وقال سبحانه وتعالى ومن آياته أن خلق لكم من أزواجكم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ولا ليال إلهنا محدث كله سبحانه وتعالى في الآخرة والأولى قابتنا فضلنا أي بركيسا وحن فوق بمن ومهر شرق الإسلام كبكة سفوق السوبية سيدة إله سبحانه وتعالى يا نبي سبع أهدادك إليه كبكة السوبية إلهي نوحن كبر إلى خير كان الخطبة إلى نرغو دمارو
nabigana sallallahu calayhi wasallam qadaara fara badan buu ka bixiyey goobahan oo kale marka lasugu yimaado halkana kuma soo koobi karno. waxaan insha allah tabaaraka watacaala samayn doonaa xafladdani iyo gudagalkii naharka ayaan iska bilaaban doonaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. waxaan markaas isku meherin doonaa oon xalaal iskaga dhigi doonaa ciise jaamac yuusuf iyo dimco cabdillaahi ibraahim oo maanta meherkooda ka qabsoomi doona magaalada hargeysa hudhaqa isgaadaneefyaanka taariikhduna ay tahay 12 bishii 2020. waxaa halkan fadhiya labadii aabo ama labadii waalid ee kala dhalay ubadkan maanta isku meherinayno. waxaan insha allahu ku horayn doonaa aabaha dhalay ciise oo ah jaamac yuusuf oon markaas insha allahu tabaaraka watacaala ila fadhiya dhinacii midig fadhiya ayaan ku horayn doonaa aabba jaamac yuusuf. waxaad tidhaahdaa anigoo ah oo ka mas-uula ama dhalay inanka la yidhaahdo ciise jaamac, waxaan u guuriyey inanta la yidhaahdo nimco cabdillaahi ibraahim ayaan u guuriyey baad odhanaysaa. ina waxaan ka baryeynaa inuu meherkaasi iyo reerkaan dhisnay uu ka dhigo gurigii lagu nasee lagu dhagaado ilaahay subxaanahu watacaala. guurkaana guur xalaala weeyaan, ilaahana isku barakeeyo halkaas ayuu guurkaasi meherkaas ku qabsoomay. wasala allahu calaa sayidina maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina tasliima katiira wabacdu. salaanta islaamka ku salaamaynaa mudanta madasha joogta ilaahayna subxaanahu watacaala ka baryaynaa hawl kheyr yar u fadhinaaye inuu ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro wax markhaati naga noqdana waxa u qiimo badan. madalaha noocan oo kala ee guriga islaama lagu bidaynayo ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inaad khayeeranta gudoomiye ciise iyo murugo dhimcaba inuu ilaahay ka dhigo kuwo kala cela awlaad darya dad baafuca. waana maalin jimcaayo kulana saacadu ijaaba ku jirtaa. qof kastoo muslima oo ilaahay subxaanahu watacaala kalsooni ku qaba oo yaqiintiisu wanaagsan tahay ducadiisu waa mustajaaba. wax mucaalija maxaafidku xidhan dhahaa sidau sheegayay sakariya axmasuluub xitaa waxay raacaysaa anigu runta aqoon u malihi, laakiin waxaan aqoon u leeyahay runtii ciise yare urbaha markay dhalinyaradu gasho kulan buu jira, habbiyaa jira oo deegaan nololeed kiuu ku noolaa ka duwan buu maraa dhaqan ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dad ahaan, diin ahaan. marka qofku haddii lugaha dhulkuu ku xajin waayo uu jabaa. waxaan isleeyahay dhalinyarada markaa u baxday dalalkaa qurbaha gashay kuwa loo jeeda dadu ciise ku jiraa, kuwa nolosha kuwa falaxaydu ku jiraa walaa nusaki cala allaahi axad. waxaan misleeyay mas-uuliyadaa nimco iyo tudal iyo tudalayaa fuushaba nin ka soo bixi karaya inuu yahay. marka waan ku faraxsannahay inaanu joogno madasha. ducadina intaasaad lahaydaan tahay waa maalin kheyr badan marka wadba munaasabadan looma haboonbaan malaynayaa. waxaan ugu ducaynayaa ducada rasuulka caruusigii caruusada waa leeyahay baraka allahu laka baraka allahu lakuma baraka calaykuma jamac baynakuma bilkhayr aw filkhayr. madalahan oo kale waa madaro ay leeyihiin iyo meelo badan oo anagu aqleenahay baa jira. ina dowladu baa dhaqan soo baxay oo weliba inta xukuumadda la dejirtay baa munaasabadii aan isugu imanaynay xukuumadda ayay soo baxsadeen oo waxay naga soo kareen meherka. meheradii markaan ku day weynen marka way ka baxsadeen meheradii oo xitaa looga yimaadaa. marka munaasabada aan ku noqdee odayaasheeda hore waxay odhan jireen adduunyada
ninka ugu deersisan iyo ninka ugu dalaca badan ba halkan isku yimaada baa la yidhi. Adduunyada ninka u deersisani waa kunba baa la yidhi. Adduunyada ninka ugu deersisani waxa weeye ninka qof nool ninka qof nool intuu ku tabcay ku soo dadaalay dabeed madal sidan oo kale ku bixiyey. Adduunyada ilaahay ninka ugu deersisan waa ninka adduunyada ninka ugu dabaca waa ni waxa weeye ugu dabaca badan ninka qof nool soo dhowday ee yidhaahda waxa kaloo dhamaysasa hanti baa la isasiya wax kaloo la isasiya laakiin ninka yidhaa ilmahaaga berigu hore anugu intaanan hablaa dhalin weelo fudwaay laakiin marka markaa hablaha dhalin waxaan ogaaday ninkaasi inuu adduunyada ugu deersisan yahay. Marka mar labaad mar saddexaad waan ugu ducaynayaa waxaan leeyahay ilaahay ha ka dhigo gurigii guri raasmiyan ilaahay ha ka dhigo aad iyo aad baan madasha u salaamayaa. Waxaan leeyahay dee qoladeeda mucaaradka imika mid waan isku dhayo midu baabanoo haddee kaasaad ugu fireenan haddaan iyagu fadhi inaad barta ku daysaan leeyi aad iyo aad baan idin salaam asalaamu calaykum bismillah. Ikhtiyaarta isugu timi halkan ee soo ajiibtay qalabkii labada cahuura labada dhinacba ah waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin anana waa idin soo dhaweynana inaad sharaftaan oo caruurtaa yaryar ee ilaahay isku xalaaleeyey aad madashooda soo buuxisaan oo caamurtaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo kuwii isku waran lahayd ka dhigo. Waxaa intaa ii raaca waxaan maqlayay dareerka meesha fadhiya waa qoys, waa qoyska xajisa hadday cid kala tahay inay kaftanku uu socon lahaa wuxun baa la isodhan lahaa, laakiin qoys isku mida uu noqday qoyska isku midana sida loola kaftaba maaqaana anugu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, shirkuna waa inoo xidhiyey, caruurtana allah barakeeya.